dalkayga wadaa dahab iyo xariir ku dahaadhan oo dhuxdu ka dhamaa de waa meel barooya dadka qaar ba markay ina dacaydina waxa dhaha hadii nabi aadan dib loo soo nooleyn lahaa meeluhu garan lahaa wax ka mid a dhulka soomaalida maxaa yeele waxba lagama bedelin bedi waxba lagama bixin waxba lagama soo saarin waa sidiisii lama dhisin waa iska de wadan normal wag si fiican dadkeenu sidii dahabkii iyo xariirtii ilaahay dul saaray ugu dahaarayn si fiican dadkayga dalkayga u adaa dihin oo irmaan dalkayga oo adaan hanku daawashada kaa daali karin qofba degel hadduu dunida u xigsado dunjigiisu yahay deeqiyaadan kugu helay dirso qodee halkan baad leeday meel kastoo tegtid halkan baad leeday kuwii doolayay dabada u kacay dartabiyay dartaa la dakaameeyaan hadba sowdaleed markuu roobku doo ku ildoogso iyo ku dawee hankiiyo uma taga dalxiis afartaada dacal afartaada dacal dareenkuma goglo ma dangeegsado dar alliima lado halkaasi xa tago halkaaga kale lahaansho dareemaysa haddaad weliga hargeysa aanad ka bixin oo ceergaaba tagto ama laascano tagto ama meel ka sishiisa tagto ama magaalooyinka kale soomaalida usii dhaafto lahaansho inaad weli joogtid baa dareemaysaa nin dantii wataa kuma doojiye walow doog horiyo dakhar kugu lamaan dusha laga dhayo weli diirnixiyo uma daacadii qontaada diin walow aan daryeel dadku kuu hibeyn ninba doonistii u yaqaan dadaal haddaa doodi layay dibnaa furan lahayd ilamaa duraad ceebtaan daldalay ku dacwoon lahayd dunidaa dartaa didma oogsan layd deg deg waaranaad nagu duubi layd ilmadaada toon la dareemin baad iska duugi layd yacni waddankeenu hadduu hadli lahaa inagoo xasilooni iyo nabad ku haysana baynu ku dhex noolnaa laakiin wixaan isaga ku celin lahay inxaq wuxuu leeyay inuu dunida u ekaabo kale sax dunidan kale aynu hayaanay markayna aragnada anagu qurux badan tahay waddankeenuna wuxuu xaq u leeyay ila dad baa ilaahay ku abuuray bin aadanaho dadkaa kagoo ka lamid e wuxuu xaq u leeyay inuu ekaado wuxuu xaq u leeyay in dunida laga yaqaano la ixtiraamo meeshaa la dhado kaas waa wadan fiican sida inagoo u ixtiraamno wadamadaa kale oo dhan dalkaygow intaa dabin kuu qarsoon damiirkuu gubtiyo rundareensigaa gabay ii direeti xandaabacaa dooriyo miyay wax ka dooriyaan danahaaga quban wixii aan daraad u dagaalameen dadku waayey baan dugsadaa haddeer docdoc iyo ardaa na duleeyey baan laga doogin weli deeftuu qabiil lagu daahay baan la dakaamina oo weli waxaad moodaa dee dowladnimadii inagu inaan dastuurkala haysano soomaalidu baadiyaha markay deganeed ee ardaayada iyo reeraa u kala deganeyn haddeer markay magaalada timina inay sidii uun ha beeshii wax kastay qaybsanayso noloshiiinaybiisi ku tahay marka markaa weli dowladnimada waxaad moodaa inaynaan weli laba waxaan isqabanayn laba dowladooda kala kaanayn isku wadno inkastoon ku degay guushaada deday sahankaa dirtaa dowgii ka lumay darajadaad lahayd darajadaad lahayd riyo abaar lama dega ku furay bilaal iyo hadduu kuu shiray dugaag runta lama dadiyo dalkayga waadaan duni kuu jeclaa wakama qaban karayaanu laakiin dulmi iyo markuu cadow duulayaa dusha kaa qabsado gumaysigu dantii damacu lahaa dulmi inuu ku bado sow diida iyo dirarka ma xogsado imika inagu inta dalku hadduu inala dacwoodo waa inta keliya idinkuu sheegi karno de inaan beri ingiriiska ka dirnay inaan dowlad kaloo waxaa ka qabsanay inaan usoo dhimanay intaasin u sheegi karina laakiin wax kale inku darsanay inuu gudihiisa kusoo biirinay ha ma jirto sow danaba iyo diriciyo haliyay dabka kuuma gelin duun iyo adduunyaya naftaan kugu doorsadee dhiig daata iyo kuman kuu dugaan kaa dibaaqayaa deeqiyo miyaan deganaan ku helay nabadaan dugsado allaha daayinaan kuu duraansadee nafsi soo degdegay dusha kaa hadhay danta guud dadkoo u dabaaldegiya ismadayatadoo isdugaashatoo isku duubanoo kii diirin laa duubka wuxuu dhoo runku daydaydaa hanku doonayaa daayinow allow damacaan rumee dadkoo maruun intay ka koraan aragtidan ah hebel waa markaygii hebel baa ku jirin inaad adeer ku taageerto in adeerka waxaa inta ku karaan keliyaata uu hamigood iyo hankood yahay yayna hogaamin karaa way qofka muwaadinka isaga dani waxay ugu jirtaa qofka hogaaminta toosan ku wadada toosan uu doonayo ama imkaaniyaadka aasaasigaah muwaadin ahaan xaq u leeyahay siin karaya laakiin muhiimadu maaha inuu meesha adeerkaa joogo inuu walaalkaa joogo inuu aabahaa joogo waxaas o dhan adiga shaqadaada maaha cidii baahidii buuxin karta banaanbaahiyaleedahay muwaadin ahaan baahiyahaagan adigu aada leedahay cidda qaban karaysa qofka muwaadinka keliyaata waxa ku filan inuu layr helo inuu biyo helo inuu caafimaad helo inuu waxbarasho helo inuu nabad helo markuu waddankiisa ka baxo xuduudda ka baxana inuu ixtiraam helo oo baasaboorka inuu siteeyo lagu ixtiraamo qof wadan hebel ka yimi oo kale oo imika hadduu qof dib jira inaga meelaha inooga yimaado wadamadaa marka la joogo kuwan dibadda iska jooga dad aan waxba macno sameyneyn markay waddankeena yimaadaan waxay noqdaan dad la qiimeeyo la ixtiraamo sababtana waxa weeye waa waddankay ka yimaadeen sumcaddayaga usoo dhawaa
marka intaas ku eegi dareegas ma salaas واو اسبوع كيسو في عايز احيبه ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصي واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبعد تومبات كوش بنكرتها